magaalada Hargeysa waxa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemaysay Ugaas Axmed oo Cabdi Sheekh Xasan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Koonfurta iyo Bariga magaalada Hargeysa waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay Salaadeen Cuqaal Waxgarada madax ka socota xukuumadda iyo xisaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale aad u badan ugu horeena waxa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah Salaadeenti iyo Cuqaashi ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ku bogaadiyay caleemaysarka maanta la caleemaysay Ugaas Axmed oo Cabdi ila garana xuduud baad u tahay matii aad ugu gooray maanta garanay salaawaad ka samaysay ila maxamed daawud iyo qoys bi dawo noqoto sidaas aan ugu calay masaaray kuguna calay masaarayna annagu waan ku barbar taaganay wixii reerka ka adkaada ee maanta kugu soo yarka inaan kula dabcidno ilaa u kala shaqayno ilaa waxaan ka barayaa ogaaska inuu xilka ku asturo waxa weeyaan kuna marka garab galo Soomaalidu waxay tiraahdaa xaliye kuwa kugu jira maaha waa kuwa lagula garab taagaya kolle qaar iska afxun oo degdeg badan beesha laga waayo maayo Ugaas kuwa ha u jawaabine dee bal qaar qoro la mid u diro ama waxaan ka dhacday oo baahi ka dhacday oo cad iyo jaambiir dowladdeenu la socdo waxaan leeyahay adiguna halkii waalidiintii ka horreysay martay waana marto mar walba dowlad ahaata uu nasiib badan yahay ugaasyada waxa jira qaar marka calan saarayo aan carir aan daruuribadu ka jirin marka waxaad u bixinaysaan ugaas roobleen taas ugaaska aan ugu soo dhaweynayaa beesha maxamed daawud ugaaska waxaan leeyahay sidii reer xasan sheekh xasan yahay imay maxamed daawud kuma koobnay ciidda galada kuree koobnayna soomaaliya oo dhan buu aabud ayaa israacilayay halkii ay ka hayin kahay kii dadka isku wada noqo kii aan dhibaato ku kordhin noqo kii guul iyo abshir keena noqo ugaas waa inaad ogaata waqta shayga cadaaladda la idhaahdo oo kii ku xumeeyey iyo ku ku wanaajiyeyba marka madaxnimada laga hadlayo anigu waxaan ku waarinayaa horta horta dulaho mar hore dulaho ugaaska kayse oo cabdi sheekh xasan oo aniga atigaya aad iyo aad baan ugu faraxsanay ka soo deeqa munaasabada shayow sharaftani waa mahadsantii ugaaska aan waxa u warxay xilka uu qabtay ma aha ugaas maanta taariikh u baahan faafiraya marka taariikha la sheegayo degen ka soo jeeda waqti ka imaata jogno waa heer taariikh kule qaybo badan oo aan mid keliya ahayn fara badan ilaahay waxaan barayaa inta xilin xilka allah uu fuliyo abtiga ducadiisu way tacdaadaa la ilaahay ilaahay inuu xilka uu fuliyo ducaynaya asha qiimaha badan ee soo ajiibtay codsiga aan u dirnay aad baan idin salaamayaa waan idin soo dhaweynayaa soo dhawaada sidoo kale iyaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Soomaaliland iyo xisaabta siyaasadda mas-uul ku hadlaya waxaan halkan xambaariyo uga soo jeedinayaa ugaaskeeda ugaas oo cusub waxaan u rajaynayaa xil weyn baa uu qaaday in ilaahay xilka u fududeeyo waynu ducaynaynaa in ilaahay xilka u fududeeyo in ilaahay subxaana watacaala ku asturo inuu noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisaba runtii anfaca dhinaca kale isaguna waxa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ugaas axmed oo cabdi sheekh xasan oo uga mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo salaadiinta ka soo qayb gashay munaasabadaasi lagu caleemaysaariyey dadkan isugu yimid caleemaysaarka aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waana mahadsantiin waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha dalka soomaaliland axmed maxamed siiraanyo hawsha weyna ballaaran uu dalka u qabtay uu kala qayb galay xanuunkii abaaraha uu meel kasta tegey uu cagtiisa ku tegey uu ku maasay dowladda waa ammaan bay ku leedahay shacabka soomaaliland ee u gurmaday abaaraha u gurmaday ee gacanta geystay iyana waa maasiin shacabka soomaaliland waxayna u gabanayaa mashmashii barwaaqo cabdiraxmaan abdillaahi fantastic star tv Hargeysa.